taageere yaal aad u tiro badan ayaa isku soo baxay fagaaraha beerta xurriyadda magaalada Hargeysa kuwaas oo maalinta afraad ee xisbiga midnimada iyo horumarinta ee kulmiyey u muujiyey taageerada ay u hayaan xisbigaasi isoo soo baxa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin horka iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici mas-uuliyiintaas ayaa taageerayaasha la hadlay iyagoo ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharaxiinta u tartamaya xisbiga kulmiyey hadallo dadkeenu aanay jeclaysanayn kulmiyaha labadaas waa ka xaaraan wey madaxda kulmiyaha labadaas waa ka xaaraan inay yidhaahdaan maaha mana ogolin kulmiye kelmad wanaagsan iyo hadal wanaagsan buu ku tartamaya ha kuwa kudubta ay nimanka kale sitaan xisbiyada kale ee malaawaalka aasaas waxa waa waayaragnimadaas halkaasaynu hayaanka geediga ka sii wadaynaa inaguna taageeradeena waxaynu ku siinaynaa waxa weeye wax la hubo oo xaqiiqa ah oo aqoon waa laydin hagayaa dad waaweynoo waxa jira wax isaga jiraan intii wax garan weyda waxaa u tilmaantaan halka dhexda dhexda muuse biixi baa ka tii garaynaysaan insha allah biidnillah guushoonu halkaasa soo kulmiye taageeri mayno kulmiye waxaa ku soo ururinayaa waxaa musharaxiinka ah hogaamiyaalshii raban oo la tijaabiyey waa khasrada ugu weynaan maanta aynu hibinayno kulmiye wuxuu wadaa barnaamij ballaaran oo aan malaawaal ahayn ee xaqiiqa ku dhisan iyo qorshe qaran oo salka loo dhigay ma hayaan xisbiyada mucaaradku miyay hayaan miyay hayaan sidii codka loo tirin lahaa codka kulmiye ee u gaari lahaa labada xisbiha u dheeraan lahaa marka laysku daro boqol kun oo cod intaynu doonaynaa maanta waxa weeye inaynu ku soo baxno cod aan laysu dhowaanina intaayka badan dheer baynuintiina waxaa shacabka tirada badan ee isku soo baxan ballaadhan ka sameeyey fagaaraha beerta xorriyadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici isagoona sharxay barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye uu ku galiyo tartanka doorashada uguna baaqay inay codkooda siiyaan maalinta doorashada in codkooda siinayaan ama ay taageersan yihiin xisbiga kulmiye soo islaam maaha waayay kulmiye wixii uu qabtay iyo wixii dhammaan Soomaaliya ka qabtay ama caasimada Hargeysa ka qabtay saaxiibadeeda hore wasiirka madaxtooyada ay sheegay waxaynu maanta inu ku tartamaynaa wixaynu qabanoo sheegan indhaha dadku arkayaan waxaa barnaamijka cusub ee lagu talagalay inu ku horumarino oo maanta halkaynu joogno meel ka sarraysa in umadda reer Soomaaliland bulshada reer Soomaaliland la gaadhsiiyo higsayno sababtoo ah kulmiye been ma sheegayo markii hore buug bii nii dhibay barnaamij bii nii dhibay oo kala duwanaa xisgaya horumarka horena barnaamijkii boqolkiiba sagaashan buu fuliyey maantana barnaamij iyo buug cusub baan in horkeennay waxaan ku faanaynaa in waxaa la qoray ee buugga lagu qoray aanu noqonin wax warqad iskaga qoran oo faana laakiinse mid la fuliyo ficiloo noqday isku soo baxan ay sameeyeen shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee ka dhigan beerta xurriyadda ayaa qayb ka ah isku soo baxyo waaweyn oo taageerayaasha taabaxsan xisbiga kulmiye ka dhigan guud ahaan deegaanada iyo gobollada Soomaaliland Cabdi Fataax Ismaan Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable Hargeysa